dad badan aad waxa jira wadanka la keeno iska yeelay wadanka inay joogen aniga I was here for like 20 years abahe somali wadashay ani inta way maday wax xikmad ay hayaan wax aqliye waan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ka joogtaan dafaha dunida hadaba saaxiibayaal muqaal kan maariish iyo runtii qurux ku dhigle ayaa noqday mid baraha bulshada saameyn baan ku yeeshay sidoo kalena gabadha lagu magacaabo maariish ayaa runtii imika social media kala kulantay falqalalo iyo sidoo kale bahadil ay u sameynayaan dadkii taageeri jiray ee dhalinyarada ahaa iyadoo imika ay dadweynuhu isku raaceen in gabadhani ay si weyn u khiyaantay wiilka lagu magacaabo qurux ku dhigle oo soo gacan qabtay heerka maanta ay joogtana soo gaarsiisay ugu dambeyntii markii ay tagtay Canada heshiin nolol isku fadhiistay ayaa waxay damacday inay bahadisho sidoo kalena ay ula hadasho waxyaaba aanu ka geyn haddaba saaxiibayaal waxaa saacadihii u dambeeyey social mediaha uu oleynayay Ayub Kaarlo inuu lamaanahani ama labadan saaxiib heshiisiiyo balse arrinkaasi ayaa noqday mid kaafiyo kala dheeriya maadaama uu diiday qurux ku dhiigle haddaba waxaan idin haynaa saaxiibayaal xogtan iyo xaqiiqooyinka dahsoon ayaanu ku ifin doonaa toosh balse daawade intaan idin bilaabin muuqaalka sidoo kalena aanan soo gudbin xogaha iyo xaqiiqooyinka dahsoon hadday tahay markii koowaad aad soo booqato boggeena sirta xogaha waxaan kaa codsanayaa daawade inaad ku dhufato kanaalka subscribe-na aad saarto sidoo kale aad gambareelka taabato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ay soo gaaraan muuqaaladaasi xiisaha badani ee halkan aan soo gelino markasta iyo maalin walba sidoo kale daawada fiidiyogan like saar like waxay naga caawinaysaa inuu fiidiyogu meel sare gaaro sidoo kale daawada waa dadargelin sidoo kale daawada qaybta hoose ee commentiga nagu reeb wixii fikir iyo faaladno hayso ugu dambeyntana muuqaalka u sii sheer garee asxaabtaada markasta ay ka isticmaalaan baraha bulshada ugu yaraana u sheer garee hal saaxiib si aan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale mahadsanid haddii aad muuqaalka naga socotay bilow ilaa dhammaad haddaba saaxiibayaal arrinkan maariish ayaa runtii wax noqday imika mid baraha bulshada aad looga hadalhayo iyadoo runtii imika bulshada tiro badan ay leeyihiin waxay maariish qiyaantay qurux ku dhiigle kaasi oo nolosha soo gacan qabtay heerna soo gaarsiiyey haddaba hore ayaa loo yidhi noqo ruux abaal galay ama guda mid loo galay haddaba saaxiibyaal waqtigan lagu jiro ee waa mid noloshu ay sidii hore ka bedelan tahay sidoo kale waxaad moodaa in dhaqankii la gees maray waxyaabo badan oo berigii hore xeer ahaana imika xagga hoose laga tuuray haddaba waqtigan la joogo runtii in qof abaal loo gala la wanaajiyo inkastoo ay fiican tahay haddana xilliyada qaar dad badan ayaa ka qoomameeya tallaabooyinkaasi ay qaadaan runtii dad ayaa waxay maanta ku doodayeen in maariish ay ahayd shaqsi ka tagtay sanada ka hor magaalada Gaalkacyo ee xarunta Garoowe halkaasi ay ku sugnayd waqti badanna ku qaadatay kadibna waxay tagtay magaaladaasi Nairobi ee caasimadda waa waddankaasi Kenya halkaasi uu ku sugnaa qurux ku dhiigle sanada ka horreeyay ahaa shaqsi ku sugan sidoo kale baraha bulshada caanka ugu dambeyn gabadha waxa uu sameeyay YouTube iyo sidoo kale meelo badan oo baraha bulshada ah iyadoo ugu dambeynta aad loo soo dhaweeyey sidoo kalena waxa uu tacab badan waqti fara badan geliyey in runtii ay noqoto mid bulshada Soomaaliyeed ka soo dhexifta iyadoo imika noqotay mid ka mid a shaqsiyaadka baraha bulshada ugu saameynta badan sidoo kalena aadka loo taageero loona jecel yahay inkasta oo imika arrinkaasi uu egyahay mid ugu dambeyntii soo dhammaan kara haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya labada shaqsi oo imika maraya meeshii u dambeysay amase meel ay adag tahay inay dib isugu soo noqdaan haddaba dadka ayaa waxay runtii leeyihiin maariish markii ay joogtay Nairobi iyo sidoo kale Kampala ee qurux ku dhigla ay wada joogeen sidoo kalena uu sagootinayay waxay ahayd mid runtii farxad ay ka muuqata wejigeeda sidoo kalena qurux ku dhigla ayaa isagu ahaa mid runtii markasta ku dadaalaya inuu ka shaqeeyo farxadda guusha horumarka iyo himiladeeda iyo inay yeelato han sare noqotana qof hayalkeeda gaara balse imika taasi ayaa waxay noqotay saaxiibyaal mid aad u liidata waana mid sii burburaysa maadaama runtii markii ay ka hayaantay halkaasi Kampala ee caasimadda waddankaasi Uganda ayna tagtay magaalada Toronto ee magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Canada ayaa iyadoo aan ku sugnaynba wax bilka badan ayaa runtii waxay yimid khilaafka amase isku dhacaasi labadaasi shaqsi ee imika baraha bulshada ruxay sidoo kalena gilgilay iyadoo eedaasi la saaray maariish haddaba waxaa runtii imika ay leeyihiin maariish maanta waxa ay tagtay dalxodana magaalahodana sidoo kale waxa ay jeebkeeda ku aragtay dhaqaale iyo in ay runtii bulsho aada u badan oo Soomaaliyeed ay garanayso amase ay maanta heer gaadhay taas ayaana waxay sababtay runtii in ay maanta
qofkii heerkaasi soo gaarsiiyey soo gacan qabtay, sababna u ahaa inay tagtay halkaasi Kanada marar badanna ku dhiirigeliyey isaga oo ilaa safarradeeda si fangaraynayay kana bixinayay qarash sida ay seegiyaan xogo hoose, markastana farxaddeeda iyo reerreyntayda ku naaloonayay. Oo runtii islahaa markay heer gaadho adiguna runtii waxaa tahay qof heer la gaari kara. Maantaba runtii iyagoo geem ciyaaraya bulshada horteedana jooga wataa sidaa u bahdishay, sidoo kalena karbaashtay. Haddaba runtii haddii marar badan ay shakhsiyaadku iskaga dhacaan daaha dabadeeda amase meelka asturan social media waa wax iska caadiya, inkastoo taasi ay marar kasta dhacdo haddana waa nolol bareefada, waana runtii mid haddii xitaa gacmaha la isula tago xalkeeda leh, balse in social media iyo sidoo kale life ay daawanayaan kumanaan kun oo Soomaaliyeed uu ka dhaco arrinka noocani waa mid aada loogu dhaliilay gabadhaasi Maarish. Haddaba ugu dambeynta wiilka lagu magacaabo Ayuub Kaarle ayaa waxa uu ballanyay wacad ku maray in uu soo gabagabayn doono arrinkani, sidoo kalena waxa uu saacadihii u dambeeyey uu geemam la ciyaaray gabadhaasi lagu magacaabo Maarish Beauty Channel, taasi oo uu ku qasbay inay si leyfa u raali geliso qolka ku dhiigle, iyadoo runtii tiri aniga ayaan kaa khaldanaa iminkana waxaan ku leeyahay raalli yahow, waxaana tiri waxay nahay shakhsiyaad soo qadaqaatay nolol aada u kala duwan, mid fiicnayd mid adkayd, waxaana waa iska ayaama. Haddaba waxa uu runtii ballan qaaday inuu qurxo ku dhiigle sidoo kale soo qaban doono, taasi oo runtii iminka ay adag tahay inay dhabowdo, inkastoo isagu wacud iyo ballan ku maray haddana taas ayaan imika suurageli karin maadaama la sheegay in arrinkan imika uu noqday mid sii adkaanayay, sidoo kale labadan shakhsina ay joogaan xilligii ay ka qulqul lahaayeen kala hayaamna lahaayeen. Haddaba waxaa la rajaynayaa in qurxo ku dhiigle uu arrinkaasi ka hadlo waxyaabaha sababay, sidoo kale in ay ahaayeen laba shakhsi oo waqti badan soo wada qaatay maalmo aada u qurux badnaa, sidoo kalena markii ay wada fadhiyaan wejigooda farxad ay ka muuqan jirtay, marar kastana qosol iyo runtii bashbashaad iyo runtii ay ka muuqan jireen inay yihiin dad aada isugu faraxsan, balse marka ay kala tageen waxyaabaha sababay in ay sidan isu bahdilaan. Haddaba waxaa la rajaynayaa in qurux ku dhiigle uu saacadaha soo socda afka furto, baraha bulshadana uu u sheego xaqiiqooyinka iyo xogaha ka dahsoon bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo runtii iminka la leeyahay waxa ay gashay Maarish qalad aada weyn, waxayna khiyaantay qurux ku dhiigle. Haddaba labaasha ka horeeyay ahayd markii ay soo iibsatay gaari qaaliya, taasi oo bulshadu ay idhaahayn waa lacagtii runtii ay ka samaysay YouTube-ka iyo sidoo kale online-ada, taasi oo uu ahaa shaqsiga ugu weyn ee heerkaasi, ka dambeeyay qurux ku dhiigle sidoo kalena heshay feeso Kanada, iminkana halkaasi ku sugan, sidoo kale laga yaabay inay samayso ganacsiyo sanadaha mase bilaha soo aadan, balse dadka badan ayaa waxay aaminsanaayeen in qurux ku dhiigle iminka uu yahay shaqsiga wadada amase dariiqa ku sii jira ee Maarish ay halkaasi geyn doonto waqtigeeda iyo juhdiga iyo dadaalkan ay ku bixin doonto, balse taas ayaa waxay noqotay mid afkala qaad noqotay, bulshaduna iminka ay aada ula yaabeen maadaama uu khilaaf iyo arrin aan la filaynay ugu dambeyntii ka dhex yimid labadan shaqsi ee Maarish iyo sidoo kale qurux ku dhiigle. Daawada intan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan, waan rajeynayaa inaad fahantay muuqaalka. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay muuqaalka laysaar, sidoo kale sii sheer garee haddana horey u sheer gareen. Mahadsanid.